kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijyadeena. Si gaar ah barnaamijkan waxaan ugu eegaynaa dowladaha Turkiga iyo Shiinaha oo si toos ugu biiray dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Maanta diyaaradaha ay leeyihiin Shiinaha iyo Turkiga ayaa lagu arkay furumaha dagaalka iyagoo ka geysanaya duqeyn, waxaana ay baabiyeen fariisimo ay lahaayeen TPLF iyagoo duqeeyay fariisimo ay ku lahaayeen waqooyiga Itoobiya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa ku biiray dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Goor si horeysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadka ayaa ka soo duulay magaalada Casab ee dalka Eritrea, waxayna duqeyn la beegsadeen ciidanka TPLF. Dhowaan sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku hubaysan yihiin diyaaradaha Iran iyo sidoo kale Turki. Waxaa la sheegayaa in dowladaha Iran iyo Turkigu ay qayb ka noqdeen howlgallada military ay ka socda waqooyiga Itoobiya. Muddo shan maalin ka badan uu dagaalu adag dhex marayay ciidamada Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya waxayse soo tarayay xogaha sheegaya in tiro aad u badan oo ka mid ah diyaaradaha Shiinaha iyo sidoo kale xubnaha kale ay si toos ah uga qayb qaadanayaan dagaalka iyagoo dhinaca hawada waa ka duqeynaya ciidamada Tigreega, waxaana ay ka taageerayaan dowladdu duqeymaha Tigreega. Diyaaradaha Shiinaha ee la yiraahdo Wenglong ayaa la sheegay in laga soo daadguriyey magaalada Hengodo ee dalka Shiinaha bilowgii duulaanka dowladda dhexe ee ku qaaday xoogaga Tigree ee toddobaadkii hore. Difaac cusub waa Itoobiya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka casriga ah ayaa aad loo hadalhayay bilihii lasoo dhaafay, iyada oo la sheegay in Itoobiya ay ka soo iibsatay Turkiga, Iiraan, Shiinaha hub kala duwan oo casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Si toosa waxaa hadda dagaalada ugu biiray shan dowladood oo caalami ah oo ay ugu horreysa Shiinaha, Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalal kale oo ay ka mid tahay Qatar, taas oo la doonayo inay qayb ka noqdaan dagaalada waqooyiga Itoobiya. Ku biirista Shiinaha iyo Turkiga iyo sidoo kale dalalkan oo Iiraan ay ku jirto waxay u muuqataa in Itoobiya ay guul gaari karto. Waa dhanka Abi Axmed, waxaana wiqmi kara awoodda TPLF iyo Tigree oo kol hore sheegtay in Turkigu uu hub siiyey Itoobiya ayaanu cidna ka dhageysan, laakiin hadda waxaa caddaatay oo si rasmi ah loo hubsaday in diyaaradaha Turkiga, Shiinaha, Imaaraadka, Qatar iyo Iiraan ay duqeymo ka fuliyeen waqooyiga Itoobiya islamarkaana ay ka qayb qaateen halkaasi. Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga Tigreega ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Canfar, gaar ahaan halka la yiraahdo Haro iyo Jifra oo u dhow xadka deegaanka ama xarada ay wadaagaan. Dagaalka ayaa sababa khasaare baaxad leh. Way adag tahay in la xaqiijiyo dhimashada labada dhinac, balse xogta aanu helayno waxay tilmaamaysaa in aagga dagaalka laga sheegayo in dagaalku uu sii ballaaranayo islamarkaana uu ku fidayo goobo hor leh. Waxaa la soo warinayaa in dagaalku uu mashaqo iyo musiibo ku noqday dadka deegaanka iyo ciidamada dagaalamay. Waxaa la baabiiyey fariisimo ay lahaayeen xoogga Tigreega. Waxaa sidoo kale deegaano laga qabsaday ciidamada xoogga, laakiin lama oga halka loo socdo iyo sida ay wax yihiin, maadaama dagaaladu ay kasii darayaan goobtii ay marayeenna ay kasii culus yihiin. Iska horimaadyo militari oo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo kuwa Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay socdaan, waxaana ay ka socdaan Canfar. Waxaa la soo sheegayaa dagaalkii ugu cuslaa ebed inuu ka socdo gobolka Canfarta si la mid ah amaxaarada ayaa la soo warinayaa in dagaaladii ugu cuslaa ay ka socdaan. Dagaaladan oo ah kuwii ugu adkaa ayaa ka socda waqooyiga Itoobiya iyaga oo gudaha deegaanada, magaalooyinka iyo dhulalka gobolada ee galbeedka Canfarta iyo sidoo kale waqooyiga Itoobiya ee waa amaxaarada ay ka socdaan duqeymihii ugu adkaa oo furumaha dagaalka. Diyaaradaha daroniska ayaa baabiiyey fariisimaha ciidamada, waxay sidoo kale dagaal xooggan ku qaadeen dhinaca Tigreegu ay ka maamulaan gobolka amaxaarada oo ay dagaaladu kala jiraan. Haddii sidan ay ku sii socdaan, maamulkan waxuu noqon karaa mid Itoobiya ay guuleysato, iyada oo sidoo kale kaalintooda ay ku cabiri karaan aragtiyo badan oo la xiriira xaaladda guud ee Itoobiya. Sidoo kale aragtida hadda ah dowladahan dagaalka ku soo biiray in qorsho ballaaran loo dejiyo ayaa waxay noqon kartaa mid kale oo u baahan in la dabagalo oo baaritaan lagu sameeyo. Dowladda Itoobiya hadda waxa ay u tafxidatay in Tigree ay suuliso ilaa dhammaadka bishan oo ay ku doonayso in dhulka ama xaarada ay ka haystaan ay dib uga soo celiso si la mid a inay u qabsato gobolka Tigree oo dhan oo ay maamusho. Haddii arrinkaasi u suuro gasho Abiy Axmed, xukuumaddiisu waxay noqon doontaa xukuumad si rasmi ah u talisa shanta sane ee soo aadan, balse haddii Tigree ay arrintaasi ay ka hortagaan waxay noqon kartaa mid laga hortagi doono xukunka Abiy Axmed oo ay waaqaadici doonaan xubnahan. Tigreega oo warar kala duwan soo saaray waxay tilmaameen in arrinta ugu foosha xun ay tahay arrintii ugu adkeed ee musiibada iyo mashaqada dhalisay ee waqooyiga Itoobiya duulaanka. War ay soo saareen ayay beesha caalamka ku tusiyeen xaalka Itoobiya iyaga oo ku baaqay
in la garab istaago shacabka Tigreega oo isdifaacayo waa sidii hadalka u dhigeen waxay sidoo kale tilmaameen in aanu marnaba ka hadli doonin dagaalada waqooyiga Itoobiya ilaa xal waaro oo heshiis laga keeno waxaa sidoo kale la soo wariyay in xubno kale oo muhiim ah ay dhibaato iyo sidoo kale qaxay ka soo gaarayaan Tigreega waxay sheegeen in ciidamada ugu badnaa ay ku qabteen furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya waxay sidoo kale sheegeen in hubiyad daankiyo waaweyn ay ka furteen ciidamada military Itoobiya kuwa maxaarad oo isgarabsanaya waxaana ay sheegeen in kaalintooda ugu muhiimsan ay tahay qorshaha ay ku doonayaan in ay meel ku saaraan xoogagan haddii Tigree iyo maxaarad dagaalkoodu uu sii laba jibaarmo waxay noqon kartaa in loo waayo albaab laga galo Itoobiya maadaama saddex gobol ay dagaaladu ka holcayaan dhulka canfarta maxaarada iyo Tigreega ayay dagaaladu ka socdaan waana meelaha musiibada ugu daran ay ka taagan tahay hadda haddiise ay taasi suurageli weyso Itoobiya waa ay ku deysay oo waddadii burburka ay cagta saari doonta maanta waxay u tahay maalintii toddobaad oo ay dagaalo socdaan Qamistii hore ayay dagaaladu si toos ah u bilowdeen oo ay ka dhaceen waqooyiga Itoobiya laakiin hadda guul ayay sheeganayaan dhanka TPLF afayeenka TPLF Ketaju Reda ayaa waxa uu qoraal kooban uu soo dhigay barta Twitter-ka ku sheegay ama uu kaga hadlay dagaalka culus ee ka socda gobolka Maxaarada iyo Canfarta waxaana uu yiri maalintii saddexaad ayaa dagaal xiriir ah ciidankeenu waxa ay ku guuleysteen inay dib u riixaan ciidankii abi iyo xulafadiisa waxa uu yiri Ketaju Reda mar kale waxaanu dib u riixnay ciidanka waa la rabay in lagu sii caburiyo dadka Tigreega waa sidoo hadalka u dhagee Ketaju Reda ayaa hadalkiisa waxa uu muuqdaa in ay kalsooni badan qabtay TPLF sidoo kale warbaahinta TPLF waxaa lagu baahiyay qoraallo kala duwan oo looga hadlayo dagaalada waqooyiga Itoobiya taas oo ay ku xaqiijiyaan in deegaanno iyo degmooyin dhowr ah ay qabsadeen oo ay ku qabsadeen dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya waxaa la soo wariyay in dagaaladu ay saameyn ku yeesheen dadka deegaanka xoogga Tigreega ayaa qarka u saaran inay la wareegaan magaalada Fentreza Awa la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Afar dagaal adag oo isniintii ka bilowday nawaaxiga degmada Awa ayaa maamulka canfartu ahay ku eedeeyeen xoogga Tigreega inay dad shacab ah halkaasi ku beegsadeen dhanka kale ciidamada Tigreega oo duulan cusub waa ka bilaabay gobolka canfar ayaa sheegay inay degaamo dhowr ah ay qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen dagaalada ayaa ka socda aagga afaraad ee gobolka afar iyo kan koowaad dagaalada ayaana sii xoogeysanaya iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa ay qayb ka noqonayaan dagaalada kuwa saameyn ku leh dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada Itoobiya gaar ahaan waqooyiga iyada oo dagaaladu ay yihiin kuwo kale oo saameyn leh waxaa sidoo kale weli dagaaladu ay yihiin kuwo aanu laga joojin Itoobiya iyada oo beesha caalamka loogu baaqay in fiiro gaar ah u yeelato xaaladda Itoobiya iyo dagaalada aan loo meeldayn ee weli ka socda ciidanka cirka Itoobiya ayaa sheegay in duqeyn xoogan ay ka geysteen fariisimo ciidamada Tigreega ay ku lahaayeen magaalada Adiarka la yiraahdo balse waxaa la sheegay in dad shacab ay ku dhinteen oo ay dhibaato xoogan ka soo gaartay diyaaradaha droneska kuwa militariga iyo kuwa hubka qaada ayaa dhammaantood ka qayb qaadanaya dagaalkan aan loo kala harin ee lagu qaaday Tigreega ku sugan gobolka Maxaarada sidoo kale waxaa la soo wariyay in dagaalo xoogan ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada ka bida waa dhulka Maxaarada taas oo ka dhigan in dagaalku weli uusan sal fadhiya lahayn isla markaana uu ku sii adkaanaya ama ka sii cuslaanaya deegaano dhowr ah iyo degmooyin ka tirsan waqooyiga Itoobiya oo saameyn ku yeelanaya waxaa la soo wariyay in TPLF ay qabteen ciidamo ka tirsan dowladda kuwaas oo ay hadda hayaan inkastoo tirada rasmiga aysan sheegin laakiin waxay sheegeen in boqolaal askari gacanta ay ku dhigeen oo ay hayaan qaarkoodna waa ay dileen oo ay khaarijiyeen sida ila wareedii inoo sheegeen TPLF waxay soo wariyaysaa in hubiyo saaran military ay qabsatay laakiin waxaa la soo wariyaa in hadda ciidamada Tigreegu ay furmaha dagaalka ku sugan ay ka socdaan dagaalkii ugu dambeeyay iyada oo Tigreegu dhan ay aaminsan yihiin in dagaalkaasi aan loo kala harin wararkaada naga soo gaaray waxay dagaalo xoogan ka bilowdeen xuduudda oromada iyo dhanka iyo sidoo kale maxaarada galbeedka gobolka Shawa degmooyin badan ayaa dagaalada ay ka socdaan welina waxaa socdo in dagaalku uu saameyn ku yeelanayo dadka deegaanka iyadoo ciidamada Tigreega kuwad ugu badnaa furmaha lagu sii daabulayo habeen iyo maalin ciidamo ayay ku daabulayaan furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya xoogaga Tigreega si la mid ah ciidamada military Itoobiya ayaa ciidamada ugu badnaa waxay geenayaan furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya jeneraal sadidkan oo ka tirsan saraakiisha TPLF ee dagaalka kula jira military Itoobiya ayaa ka hadlay duulaankan ay uu sheegay in ay dhawaan ku soo qaadeen dowladda dhexe taliyaha waxa uu xusay in militariga muddo diyaar garoobayeen sidoo kale wareysi uu siiyay NYTV ama NYT ayuu ku yiri dagaalka hadda bilowday ma filayo inuu noqon doono mid daba dheeraada maalmo ama toddobaadyo ayuuna noqon karaa ayuu yiri mar kale
ninkan oo ah jeneraalka ama oo ka mid ah jeneraalada ugu sareeya TPLF ayaa waxa uu si kale oo hore ugu soo tirsanaa military Ethiopia haddana waxa uu ka mid yahay saraakiisha TPLF ee ka qayb qaadanaya ama hoggaaminaya dagaalada waqooyiga Ethiopia mana cadda ilaa iminka in saraakiishu ay sii joogi karaan oo kuwa tikraya ka tirsan inay ka sii mid ahaan karaan xukuumadda Abiy Ahmed dagaalada waqooyiga Ethiopia ka socda ayaa waxay yihiin kuwa xoogaystay kooxda TPLF oo saxaafadda ay soo saareen ee beesha caalamka dhowaan ugu dalbadeen in ay wax ka yiraahdaan duulaanka ay soo qaadeen xoogga ciidamada dowladda iyo kuwa kale. Dhinaca warbaahinta qaranka u dhexeeya madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka sii daraya marba marka ka dambeysa kaas oo saameyn weyn ku yeeshay shaqada TV-ga iyo raadiyaha dowladda. Khilaafka sii xoogaysanaya ayaa waxa uu dhaliyay in wararka qaar ee ka imaanaya dhinaca madaxweynaha aanu laga sii deyn warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga iyo raadiyaha, xitaa waa bogagga Facebook ay ku leeyihiin. Dooda ayaa ka sii dartay xalay kadib markii xilli dambe khudbadda madaxweynaha go'aanka ICJ laga sii daayay telefishinka qaranka, taas oo hadal heen badan dhalisay. Agaasimaha telefishinka Sharmaarke Maxamed Warsame oo war qoraal la soo saaray ayaa iska fogeeyay eedeymaha loo jeediyay TV-ga, waxaana uu ku aadan in ay daahiyeen khudbadda farmaajo, wuxuuna shaaciyay in goor dambe loo soo diray kadibna ay sidaasi